بسم الله الرحمن الرحيم كلن تونا اكسن دا وضيال هالكاني وا ودن كاتيفي قد بدأت كدا ودن تانا وحا اقوا وين بوشكو وحا اقرشينا ياينو واديك سادو هوب كي ميكاة يوكرين او اقوان علوس قادتي يدحل سوغياش اماراتك يا سعوديك او التلايفنك كودك استمدح وينها مريكنك واربيحنا فلانقينا يقد بدأ سياد ودن كاتيفي كدا ودن تان واتهي ان روشكا وحا او دمعسن ياينو يوكرين او اديك سادو هوب كي ميكاة اما با باولجي وانا ان ارنتاسي او hayno ayuu sheegay aqalka caad ee looga arimay Mareykanka xogayaha warfaafinta Jane Psaki ayaa tilmaantay in Ruushka uu marmarsiyo ee ka dhigan rabo warbeen ah oo uu ku sheegay in Mareykanka oo Ukraine ku leeyahay xarumo lagu farsameeyo hub khatar ah arintani ayaa ku soo beegmaysay iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha ee galbeedka ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin in dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine uu yeesho waji cusub waxa uu walaac gaar ah ka muujiyay suuragalnimada ah in Ruushka uu dagaalka u adeegsado hubka mamnuuca ah ee qatarta badan hubkaasi ayaa noqon kara kan kiimikada nukleerka sida xeeladaysan ee loogu dagaalamo hubka biolojikada iyo waliba bampooyinka halista badan ee loo yaqaano dairy pumps waxaa jira sababo muuqda oo dhaliyay walaaca aan qabno ayuu yiri mid ka mid ah ee mas'uuliyiintaasi waxa ay sheegeen in walaacooda qayb ahaan uu ku saleysan yahay waxa ciidamada Ruushka ay ka sameeyeen dalalka kale ee ay ka dagaalameen sida Suuriya oo xoogaga in xulafada la ah ay adeegsadeen hub kiimika ah mas'uuliyiinta ayaana sidoo kale tilmaamay wararka been abuurka ah ee ka soo baxaya Ruushka kuwaas oo u muuqda in looga gogol xaarayo adeegsiga hubkaasi Ruushka ayaana horey u sheegay in Ukraine ay ku hawlan tahay samaysiga hub nukleer ah aan haweeney u hadashay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in dokumentiya aan dhawaan la helay ay caddeyn u yihiin in shaybaarro ku yaalla Ukraine ee lagu farsameynayo hub nukleer ah isla markaana ay maalgelisay waaxda gaashaaniga Mareykanka mas'uuliyiin Ruush ah iyo warbaahinta dalkaasi ayaana maalmihii la soo dhaafay ka hadlayay in Ukraine ay rabtay samaysiga dairy pump oo meesha lagu rido ku deysa shucaac halis fara badan leh in dadka qaar ayaana ku dooraya in sheegashooyinkaasi ay yihiin kuwa ay xukuumadda Moscow qiil ugu raadinayso duulaankeeda Ukraine si shacabka Ruushka ay u taageeraan. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta galbeedka ayaana ka cabsi qaba in Ruushka uu qorshe kale ku hoos wado sheegashooyinkani. Tusaale ahaan, Ruushka ayaana ku doodi kara in hubka khatarta ah uu ka yimid warshadaha Ukraine amaba ay adeegsadeen ciidamada la dagaalamaya, taas ayaana u sahli karta Moscow inay adeegsato hub khatar ah sida nukleerka. Mas'uuliyiinta walaaca muujiya ayaana sheegay in ka hor inta aan hubka kiimikada ah lagu isticmaalin Suuriya uu Ruushku jeediyey eedeymo noocaan ah. Waxa ay mas'uuliyiinta sidoo kale ay tibaaxeen inay jiraan tilmaamo kale oo ay u badan tahay inay ula jeedaan xog sirdoon oo xoojinaysa walaaca ay qabaan. Ruushka ayaana horey lagu eedeeyey inuu adeegsaday walxaha neerfaha dila oo ka mid ah hubka kiimikada ah gaar ahaana iskudaygii dil ee uu ka badbaaday Sergei Skripal oo sanadkii 2018 lagu weeraray magaalada Salisbury, UK iyo waliba Alexei Navalny oo ka mid ah mucaaradka Ruushka laguna beegsaday gudaha dalkaasi sanadkii 2020. Hay'adda caalamiga ah ee dusha sare kala socota ahdiga hubka kiimikada oo lagu magacaabo OPCW ayaana ku qeexday hubkaasi inuu yahay kiimiko loo adeegsaday in si ula kaca qof loogu dilaamaba sunteeda lagu waxyeeleeyo. Adeegsiga hubka noocaas ayaana mamnuuc ah markii la eego sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada, mana jirto xilli loo qildayi karo isticmaalkiisa maadaama uu yahay mid dhaliya dhaawac xoogan isla markaana saameyntiisu aanay kala soo lahayn. Dhanka kale, tan dowladda Ukraine ayaa dib u soo ceshan doonta ciidamadeeda iyo agabka military oo ay ku jiraan dayuuradaha helikopterada kuwaas oo qayb ka qaadanaya howlgallada nabad ilaalinta qaramada midoobay ee Afrika iyo Yurub si ay u joojiyaan difaaca gudaha ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaana gudaha u galay dalka Ukraine ku dhawaad 2 toddobaad ka hor iyaga oo duqeyma iyo go'doomi ku wada magaalooyinkeeda waxaana ay ku qasbeen in ka badan 2 milyan oo qof oo u badan haween iyo caruur ay ka baxaan dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana talaadadii sheexay wareegta dib loogu yeerayo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta si gacan ay uga geystaan dagaalka ka socda gudaha dalkeeda. Ukraine ayaana waxay ku biirisay howlgalka qaramada midoobay ilaa iyo 300 oo askari, saraakiil boliis iyo shaqaale, tiradaasi oo aan wax badani ka bedeli doonin howlgallada nabad ilaalinta ee caalamka. Howlgalka ugu weyn ee ay qayb ka qaadanayaan ciidamada Ukraine ayaana ah kan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee loo yaqaano Monisco, kaas
oo ay ku leeyihiin unug ka kooban 250 askari oo ciidamada cirka ah iyo 8 dayuuradood sida uu sheegay afhayeenka MONUSCO. Ciidamada Ukrain waxa ay sidoo kale qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee UN-ka ee jooga Mali, South Sudan, Sudan, Qubrus iyo Kosovo sida lagu xusay bogga qaramada midoobay ee nabad ilaalinta. Dhanka kaletana, xilli uu socda dagaalka ay militariga Ruushka gudaha ugu galeen waddanka Ukrain, warbaahinta caalamka ayaa mar kale hadalhayntooda diiradda ku saaraya waxa een ku dhici doona hubka difaaca hawada S-400 oo uu Turkigu ka iibsaday Ruushka. Ilaa hadda Turkiga laguma soo wareejinin adeega uu sugayay. Waxa ayn u muuqata in Ruushka uu galay mashquul kale oo waxaas dhanba ka weyn. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaana si ay hubkaasi u helaan horay ula culoobay xitaa Mareykanka oo ay xulafo ku yihiin isbahaysiga NATO kadib markii ay ka soo horjeesteen in hubka awooddaasi leh uu gacanta u galo Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Wendy Sherman ayaa 5-tii bishani Maad wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegtay in arrinta ku saabsan hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer ee soo kala dhex taallay xukuumadaha Ankara iyo Washington, haddana laga yaabo in xalkeeda waddo cusub yeesho. Waxaa suuragal ah in la gaaray waqtigii si kale loogu raadin lahaa xalka dhibaatadani. Waxaan eegaynaa waxa la samayn karo wax kasta waxa ay ku xiran yihiin xaaladda jirta. Waxaan la kulmi doonaa saaxiibadeen, ayay tiri Mrs. Sherman oo markaasi ku sugnay Turkiga. Tallaabada uu Turkigu gantaalada S-400 uga iibsaday Ruushka ayaana horseeday in Mareykanka uu cunuqabateenna een ku soo rogo saraakiil ka tirsan militariga Turkiga. Maamulka aqalka cad ayaana sidoo kale Turkiga ka saaray liiska dalalka ay suurtagalka tahay in laga iibiyo dayuuradaha dagaalka ee F-35. Labada waddan ayaana horay u galay heshiis ay ku kala iibsanayaan dayuuradaha casriga ah. Turkiga weli een looma dhammaystirin tirada gantaalada uu iibsaday. Qaybtii ugu horreysay ee hubka difaaca ee S-400 ayaana horey loo ansixiyey, inkastoo 2 sano ka hor een lagu dhawaaqay fulinta hawshaasi. Birkin Yenago ah qoraa ka tirsan wargeyska madaxa bannaan ee T-24 oo falanqeeya inta badani siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga ayaana soo xigtay safiir hore oo Turki ah oo la yiraahdo Shafiq Getkar oo sheegaya in dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukrain 24-kii bishan Febraayo uu ka dhigan yahay in Turkiga ay ka dhinteen hubka uu sugayay ee S-400 waa iska caddahay suurtagal ma aha in qaybta labaad ee hubkaasi loo qaado Turkiga. Sababta culays kale ayaa yimid, ayay Mrs. Yanak tiri. Waxa ay intaasi ku dartay in hadda ay muhiim tahay in xal kale la raadiyo. Mareykanka iyo Turkiga ayaana laga yaabaa in ay galaan heshiis gorgortan oo qodobadiisu ay ka mid tahay in Turkiga ay aqbalaan in hubka S-400 aysan u dhowaanin ilaa baahi dhab ah ay timaado, sida lagu qoray maqaalka qoraa ee Perkin Yanag. Ugu dambeyna, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo dhiggiisa Sheekh Maxamed bin Sayid Al Nahyaan ee Imaaraadka ayaa diiday codsigii Mareykanka ee ahaa inuu taleefanka kula hadlo madaxweyne Joe Biden toddobaadyadii la soo dhaafay. Wargeyska Wall Street Journal ayaana sidaasi sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah. Waxaa jirtay rajo ah in la soo waco taleefan, laakiin ma aysan dhicin. Sargaal Mareykan ayaana sidaasi u sheegay wargeyska. Sida laga soo xigtay warbixinta Riyaad, ayaana u ishaartay Biden in Sacuudiga uu doonayo taageero dheeraad ah oo ku saabsan dhowr arrimood oo xasaasi ah oo ay ku jiraan barnaamijkooda nukleerka ee rayidka ah iyo faragelinta dagaalka sokeeya ee Yemen, iyo Imaaraadku inuu la wareego dareenkooda iyo walaaca ay qabaan. Biden ayaana ugu dambeyntii qadka taleefanka kula hadlay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud 9-kii Febraayo, isagoo u ballan qaaday in uu ka taageeri doono boqortooyada weerarada ka dhanka ah ee fallaagada xoojinta Yemen iyo Iran, iyo sidoo kale hubinta xasiloonida sahayda tamarta adduunka, sida uu sheegay aqalka cad. Imaaraadka ayaana laga soo xigtay in wicitaanka Biden iyo Sheekh Maxamed dib loo dhigi doono, oo ay diideen in ay hadda la hadlaan iyadoo Mareykanku doonayo taageero uu u helo Ruushka oo ay galbeedku go'doomiyeen. Bishii hore, Sacuudi Carabiya ayaana diiday baaqi Mareykanka ee ahaa in la kordhiyo wax soo saarka saliidda, iyadoo ay jirto xiisadda u dhexaysa NATO iyo Ruushka si hoos in loogu dhigo sare u kaca qiimaha saliidda, sida uu qoray isla wargeyska Wall Street Journal. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.